daawadayaal sidoo kale waxaanu dhaxda kaga jiraa barnaamijkeena gaarka ah ku saabsanaa ururada siyaasadu dowladtooyadii ballaarnaa ay ku soo bandhigeen caasimadda gobolka Sanaaga Cirgabo urur siyaasadeedka wadan ayaa sidoo kale soo bandhigay dowladtoos ballaaran oo taageerayaashiisa ku hadlay barxadda weyn ee meedaan tahriir ee magaalada Cirgabo taasi oo isaga kala yimaadeen xafadaha waaweyn ee koobsato magaalada iyo ugu dambeyntiina isugu soo biyeeshubtay barxaddaasi waxaana jawiga maalintaas uu kaga duwanaa sidii hore urur siyaasadeedka wadani ayaa deeq xulaa guddoonsiiyey jeelka weyn ee magaalada Cirgabo jaamacadda gobolka Sanaag iyo cusbitaalka guud ee magaaladani
waxaan inta ka dib musharaxiinta koob iyo labaatan ka dhaniye saraakiisha sarsare oo siyaasadeedka wadani ay kaga duwanaa jawigooda waxaana ay booqdeen ugu horeyn bajeelka weyn ee magaalada Ceyrigaab ee caasimadda waa gobolkaasi Sanaag waxaana ay jeelkaasi guddoonsiyeen deeq arya oo maalintaasi kampeenka ololaha doorashooyinka oo siyaasadeedka wadani ugu talagalay inuu maxaabiista jeelkaasi ku xidhan waliba saraakiisha ciidanku deeqdan ariga ahi ay ka faa'iideystaan saraakiisha sarsare ee siyaasadeedka wadan oo kamid ah todobaad oo siyaasadeed ayaa sidoo kale deeq xoolaha gaarsiiyay isbitaalka guud ee caasimadda gobolkani Sanaag ee Ceyrigaab kaasi oo si rasmi ah ugu wareejiyay nagaasimaha guud ee isbitaalka kobi labaatanka musharax iyo saraakiisha sarsare ee ka socday urur siyaasadeedka wadani ayaa sidoo kale booqday jaamacadda gobolkaasi Sanaag ee Sanaag University halkaasi oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta sarsare waxna ay soo bandhigeen waxqabadkooda haddii ay doortaan shacabka wanaa reer Sanaag waxna hadalladoodii ka mid ahaa seetan Thank you.
dowdayaashii qiimaha qayaha iyo qadarinta naga mudano guud ahaan baa waxaantaasi noogu soo gabagabay barnaamijkan ee gaarka ah ee martidii labaad ee urur siyaasadeedka wadani uu ku soo bandhigayay cududa taageero uu ku leeyahay magaalada Ceyrigaab ee caasimadda oo ah gobolka Sanaag. dowdayaal iminka iyo haatan ku soo dhawaada urur siyaasadeed urur siyaasadeedka dalsan oo isaguna ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolankaada ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka oo isaguna cududdiisa taageero ku soo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceyrigaab.